Look at the chico, little baby he did. Tú eres si por si si que te lo si por si que te por camas si si te por camas te cuido por camas te cuido si lo que son una nativa si si que te calquian era del si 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 sola era de la si si la si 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 esta producción por capta cachis si que tú naciste Buda fun, hable, va, pues, voy a ganar, dale, opa, Coca-Cola. Bajan, hay colombeste, bajan, hay que haber marca. Waxaan ahay fundi waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay beereley waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay ganacsato waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay arday waxaan qayb ka ahay horumarka Salaam Somali Bank waxay qayb ka tahay horumarkaaga kamid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kasta oo aad joogtid Salaam Somali Bank waxay ku fududeynaysaa horumarkaaga Touch waa xawaaladii ugu horeysay ee nooceeda ah ee laga hawlgeliyo Soomaaliya hufnaanta shaqadeena iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen Touch waxa xariga laga jiray February 2012 innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan gayiga Soomaalidu degto Touch adeegyada ay ku hayso waxa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EFC Plus Z iyo Sahal ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududeynay in ay ka xawili karaan mobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi Touch waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag Широкий ассортимент сантехнических изделий от ведущих мировых производителей предлагает магазин сантехники. Дизайн от классики до модерна. Поражает воображение. Действует гибкая система скидок. Tu alegro de tu alegría, tu valga plegada, la cualquiera de su vuelta a de grita de costo. Skitona si. No se os persigue, le voy a contar pez, cuda visión noticias noche, tu febo, área secreto, agropole, maqui una va una mostra con onda. Lin lan lo. No se botó de agarre los sistemas acá. Tú eres si por si que te lo si cura si cura por camas si te por camas te cuido por camas te cuido si lo que son una nativa si que te lo puedes que si usted cuida por mi máquina como hay si cuide de si sumas te cuide esto se puede lograr si quieres ir es que tú no si quieres ver Das olas. Das olas. Be. Goy tas ki ge sigo vas des. Doyas. Les slip. Yes.
Oh,